munaasabadana kulmisay madax dhaqameedka uqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa taageero loogu muujiyay maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco sekretari Cabdiraxmaan Maxamuud waxaana madax dhaqameedka uqaasha iyo odayaashii munaasabadaasi ka hadlay ay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Mareexan uga mahadceliyeen magacaabista maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco oo ay sheegeen inuu yahay mas'uul waaya arag ah oo shaqada wakaalada biyaha Burco muddo dheer ku soo jiray isla markaasna horumar sameyn kara waxaanay sidoo kale waxgaradkani maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed ku ammaaneen waxyaabihii wakaalada biyaha Burco ku qabtay intuu xilka hayay maareeyaha cusub Dhaweyey Cabdiraxmaan Maxamuud waxaynu ugu ducaynaa xilka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo oo ku asturo inanka shaqada xagga hoose ka soo fantay muddada dheer ku soo jiray mihnadii uu ka shaqaynayay dabeedna maanta isagii maareeye ka noqday runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay khibradda noocaas oo kale qofku markuu leeyahay in laga faa'iideysto wasiirka soo magacaabayna isagana wuu hambalyeelinaa Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan waa sunnaha dowladda kulleyba maalinba in qof lagu eego inankii horena isagana waa u hambalyeelinaa waxaan leenahay jazaakallahu khayr wixii aad qabatay wax wanaagsan baad ka soo qabatay adigana meel ka sii wanaagsan yaan u rajeynaynaa maareeyaha cusub Dhaweyey Cabdiraxmaan Lulumbe waa nin Burco aad iyo aad iyo aad looga garanayo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka loo igmaday waa ku garab taaganahay waa la shaqeynaynaa mu doonana waa loo soo gartay waxaan hubaa haddii Ilaahay ka dhigo ideolojiyad cusub iyo hal abuur cusub inuu ku soo kordhin doono wakaaladda biyaha insha Allahu Ta'ala maareeyihii hore Cabdixakiin isagana Ilaahay waxaan uga bareyaa in Ilaahay uu xilkan laga waxa weeyaan bedelay midka waxaan Ilaahay inuu iyo meelka waxaan Ilaahay inuu geeyo waxaan leenahay maareeyaha cusub xilka Allah ku asturo waa nin waayo arag u leh shaqada maareeyaha horena si wanaagsan buu soo shaqeeyay uu shaqeynayay isagana waa sagootiyeenaa maareeyihii hore ee wakaaladda Burco waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxqabadkii uu qabtay nin waxqabadku sidoo ahaa maareeyaha cusub waa nin ku waayo aragga shaqada kuna habboon runtii wuxuu ogyahay baahi kasta oo meesha taala oo wakaaladiisa ah nin qariib ku amaaha isagana waa soo dhaweynaynaa waa ugu ducaynaynaa xilka loo igmaday Ilaahay inuu ku asturo maamulaha cusub ee biyaha Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu fududeeyo shaqada loo igmaday waqti adag oo abaar baa imika lagu jiraa dadku biyo wada doonayo gobolku abaar yahay Ilaahay u fududeeyo insha Allah bilmilaahi kariim maareeyaha cusub ee la magacaabay isaga khibrad iyo waayo aragnimo iyo waxqabad isugu filan shaqo maanta ku cusub oo meesha taalaana ma jirto waxaan aaminsanahay aqoontayda waqtigii ku habboonaa waqtigii ku wanaagsanaa waqti uu khibrad u leeyahay in loo magacaabay taa waxaan leenahay xilka loo magacaabayna Ilaahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay u asturo maareeyaha cusub iyadoo aynu aqoon u leenahay in badanna uu soo saaburay oo uu soo shaqeeyay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo shaqada iyo xilka loo dhiibay ee weyn ee gobolka dhana in Ilaahay uu sakhiro oo ku asturo oo uu u barakeeyo shaqada iyo tacabka waxa xaqiiqatan aan ka marag furayaa sida odayaasha horeba sheegeen labada nin ee isbedelay laba nin oo qiimo leh inay yihiin maareeya cusub nin agasparti oo meel hoose ka soo bilaabay shaqada uu yahay wax weyn aynu ka filayno waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka maareeyo hore tagay isagana nin shaqada ku wanaagsan buu ahaa wixii uu soo qabtay waa uga mahadcelinayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda macaanta iyo biyaha garashada xeel dheerida ah ee uu sameeyay ee sekretari Cabdiraxmaan anigu aan aqoon badan u leeyahay runtiina muddo dheer ka soo shaqeynayay wakaaladda biyaha ka soo bilaabay biyagelin ilaa iyo uu soo gaaray maareeyaha ku xigeen iyo maanta loo soo magacaabay maareeyihii waa arrin ku dayasho mudan oo runtii taariikhda u geli doonta haddii qofkana loo soo magacaabo wixii uu experience u leeyahay ee aqoon u leeyahay oo ay qiimeynta ay sameynayaan wasiirada dawladdu ay noqoto maanta ayaa aqoon iyo experience u leh oo hagi kara runtii waa wax lagu farxaa aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa waxaan halkan soo dhaweynayaa sekretariye maareeyaha cusub loo soo magacaabay
wakaaladda biyaha burco runtii sekeriye nolosha halkii ugu wacnayd in qofka bilaadinkaas xilalka ka soo bilaabay oo ka soo bilaabay waxaan leeyahay allah xilkaa kugu asturo waxaan baliyayno soo dhoweyno una ballanqaadno inaynu la shaqaynayno maareeyaha cusub sekeriye cabdiraxmaan lalumbe waynu u ducaynaynaa labada inanba waxaa jirta in ay aad u yar yihiin biyuhu gobolka Togdheer gaar ahaan xagga hawdka runtiina ay aad muhiim u tahay in la diyaar garoobo mas-uulkan cusub ee maanta xilkan biyaha loo xil saarayna in uu u guntado inuu hawsha aad uga qayb galo jaamac Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco.